magaalooyinka waaweyn ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka socda rabshado xoogan iyo dibadbaxyo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi. Rabshadahan ayaa guud ahaan waxay saameyn ku yeesheen dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan kula dalkaasi. Taageerayaasha madaxweynihii hore oo ka cadhaysan xukunka xabsiga ee lagu riday madaxweynihii hore ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn iyagoo ka dhigaya banaanbaxyo rabshado wata. Sidoo kale meelaha qaar waxaa laga soo wariyay inay isku dhaceen booliska iyo dadweynaha cadhaysan ee taageersan madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika ee la xukumay. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa waxaa haatan soo wajahday cabsi xooggan, waxaana laga soo wariyay in qaarkood loo geystay boob hantiyeed oo xoog leh. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in walwal xooggan uu haatan soo wajahay, waxaana ay shaaciyeen in sidoo kale la gubay gawaadhi fara badan oo ay leeyihiin Soomaaliya Itoobiyaan iyo sidoo kale dadka kale u dhashay waddanka Koonfur Afrika. Ganacsatada Soomaalida ayaa si guud dhibaatooyinka soo kordhay kala siman ajaaniibta kale, waxaana qaarkood ay iska dhiibeen saldhigyada si ay u badbaadiyaan naftooda. Xaaladda ayaa haatan aad u cakiran, waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan inay sii kordhay rabshadaha oo ku sii fidaya guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.